عثمان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان way salaamay fiirsayaasha iyo dhageystayaalka barnaamijkan gaarka inga tala galnay awood qaybsi walaalow maadaama dad badan oo ku jeedaan koonfur galbeed Soomaaliya runtii iyaga ku hadalhayaan inay jirto dhibaatooyin ka saabsan awood qaybsiga dowladda federaalka Soomaaliya. marka waa in suurta galle dan aqoonyahan dhalinyarada isla markaasna ka shaqeeyo arrimaha bulshada koonfur galbeed magaciisa la Cabdiraxmaan maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan oo ku tirsan runtii dadka ka shaqeeyo arrimo bulshada oo koonfur galbeed Soomaaliya. marka waa in suurta galle inay wareysano oo weydiin maadaama dhalinyaro ay isla markaasna liin baahaya dhalinyarada inay naftiyo ogaadaan dhibaatooyinka iyo maaragtay ka saabsan qaabkii liinka gudub lahaye awood qaybsiga dhibaatooyinka jirta. maxamed ha ka dhawaab barnaamijka gaarka ka dhawaab maxamed. walaalkay Cabdiqaadir Daaleed eeda mahadsanto waa barnaamijka ha ka dhawo guud ahaan fiirsadayaalka iyo adoo barnaamijka qaban gaabadi si gaar ah kiin salaame iyo antana daawadaha ay eedan salaame maasha Allah. maxamed wada mahadsanto runtii barnaamijkan geegga way inga tala galay in dad siyaasiyiin ka wareysado aqoon-yahano ka wareysado Facebook ya ka qoran dadka in bandhignay weerne ay ka hadala karo dhibaatooyinka awood qaybsiga linka baxa karo ujeedadiina ma ay maarto qof siyaasi dhibaato linka jeysado siyaasi meel kasta ha ku kooyo ama koonfur galbeed ahaaday ama dowladda federaalka ahaaday ujeedada way tahay sidii xuquuqda koonfur galbeed dadku iyo ka helalahayeen maadaama dad kamid ah dadka dhalinyarada oo ka shaqeeya arrimaha bulshada isla markaasna walbadan ku warqabo. marka sidee aragahayta awood qaybsiga guud ee dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay dhisanta wala arag 4.5 kiilita in awood qaybsiga hadda si cadaalada macnaha dowladda federaalka Soomaaliya ka qaybay hayto oo dadka reer koonfur galbeed ku jeedaan helahayaan dowrka iyo kala hayaan. eedeeda mahadsanto meele raws walaalkay Cabdiqaadir guud ahaan haddii kiin ku warama awood qaybsiga Soomaaliya dadku ha ku jeedaan gobolada una hata ku noolna mar walbaba ay buahan ku dulmanaadayeen awood qaybsiga dowladun ku horeyti ma hadhiyaasay marba tartiib leh dhimadaasi kumid een dadka hata maylay bala fiiriyahaayeen dowladii maylay balan barayeen misan kasaayana antixgeliyayana hildhibaan iyo wasiir wali ha ku heri dowlad man kasaayaan macnaha dadkii kan amankii oo awood qaybsiga iyo walaaban la xisaabtama faday wal kastaba oo hata socdaan mayla faday lan kasta oo Soomaali oo ha ku jeeda koonfur galbeed sidii lan kasta Soomaali ha ku jeeda galmudug ha ku jeeda Somaliland ha ku jeeda Puntland ha ku jeeda gobolada kale usu xuquuqan kaleey salamad awayoon xuquuqan kaleey mayla faday dowladan oo hata adata su'aaliyay warsati oo hordhamayl ha ku dulmanaaday agaasimyaal kale ha ku dulmanaaday dowladda ku mid ah hildhibaan iyo wasiir bas ay fiirsadaan siyaasiyiintaana iyo la hindho ka haya agaasimyaal kale ku dulmanay agaasim waaxidada la ku dulmanay waan ku dulmin lahata mayl ku dulmanay safiirada waliba hoob safiir laakiin magaca hata wadamadan oo ha korayaan mise under development lanka sawya aragdeeda ya la ka jeeyay wadamada horumareen ma dadkii horta sid bursiga iyo walaaladan oo aragdeeda Soomaaliyeed lisleeyay oo inta badan sid bursiga ka faylahaayeen oo ya may suubiyayaan meelo yo ko hormarayaan adagi hoob oo ada safiira la ka jeeyay laakiin magaca la ka ermis consul safiiradii oo tiradii la fadaayna adan helaan ya anti ada helona meel ka jeeyay wadamadan oo hooseeya
okay maxamed marka taas iyo maadaama qunsulo maadaama aad malhaysada xoghayaal malhaysid okay maadaama aan reedha ku bilaaway markuu may faday walaan reedhan ku bilaaway tan hata hesheen idaan fahmay maadaama aad taabatay aye in awood qaybsiga in hayne xildhibaanada iyo tirada xildhibaanada iyo in hayne in ka saabsan shaleedii wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo in ka saabsan oo meelo badan saameeya agaasimiyaalka iyo taabatay ayla ku fadeen marka awood qaybsigaasi ini iyo ilaaliyaan ini iyo maaragtay warqabaan ini dad shooyinka doodan ay mas-uuliyadda iskale marka kheer allah ka sii wamay mas-uuliyadii lee oo waana mar kastana oo aragdeed hooliyo gabahaye oo lanku baahanayo weelo waysana dadka oo sheegadi iniyo masalahayaan dadka ha ku jeeda deegaanadan koonfur galbeed haadoy hildhibaan haadoy madaxweyne haadoy guddoomiye baarlamaan haadoy ayu title oo usa awood qaybsi soomaaliyeed ku kaheli oo meelika rooga yaka masala lafade walaagasi ha qaada lafade marka taas oo ku tusaas ma aragneeda may malayasahe dadkun oo dadkun deegaanadu mathalayaan may malayasa ini soomaalidaba marti kayin oo xildhibaanada iyo wasiirab wallaha siiyay dadkaas ku soomaaliyeysinyino dadkaasi hasiyeen macnaha walaaladan kale oo qabaa'iladun kale wal hasiyeno ayay walaagin haysatan leyle eraa wal kalena warsadu kornahaa ka aalas marka may xaq an laha oo dooha kore walaagas oo wal kasto xaq oo kuma dadkun deegaanadun sida safiirada iyo agaasimiyaalka iyo guddiyaasha qaran eedan badan yihiin macnaha hadda xafiskan ra'iisul wasaaraha oo hata doodis inta badan hata geeka dadka hasla qaadeen Hassan Sheikh madaxweyne Hassan Sheikh ma hadsinye madkood may soo biyeen ma ha ka daray lama qofood ya xafiskii magacaawi oo ha ku jeedan dadka deegaanadan koonfur galbeed la taliye dhanka dhaqaalaha Hassan Hoosow iyo agaasimaha oo xafiska chief of staff macnaha oo xafiska madaxweynaha Hussein Sheikh Mahmoud marka taas eedan ka mahadsanyi marka hata marka si aad sheegtay mas'uuliyadda walkas adduunyada way baahayna wal araw dabagal way baahayna wal araw kuwarqab way baahayna wal araw xafidaad way baahayna waardi baahayna guriga aad leeyahay hadii u siin lahayni darbi in lahayn hadii u soo lahayni maartay wal ka xafido cadow ka xafido gurigaas wal kasta kala kor marka xildhibaan leena 70 iyo dhowr deerow wadana madaxweyne koonfur mudane Cabdicasiis wadana guddoomiye baarlamaan mudane aadan Sheekh Madoobe marka hadiiba intaasoo xildhibaan 70 iyo lama mas'uul lena marka see ka dhigi karto in maartay markas la xad gudubo oo in ka hadalna arrimogaas ama iyo si bayaan oo madin kala hadalna mise iyo dantiyo shaleedu ya fiiriyahayaan oo danta gaarka ma fiiriyahayno maadaama iyo meelo dantiyo qaaska helahan danta shacabka kale gaar ahaan dhalinyarada la hadal dhalinyarada maadaama dhalinyarada badan bartiga ka jiraan dhalinyarada badan aqoon-yahano ka sugayiin dal gudaasha iyo dibadda ka sugayiin oo reer koonfur galbeed oo shaqo la'aan marka sidee dhalinyarada marka xaqsho ka weydii kara maadaama 30 sano la koro markii oo dawladda dhexe bartay ilaa haddana dadka abaadahayn abaadna wal ma sheeno marka dhalinyaradu see xuquuqdooda ka helo karaan marka eedayadan mahadsanta dhalinyarada may xuquuqdiyo ka helo koranaha ini iyo onkahan oo go'aansadaan unku sugna ini dad walba ninsheenan hortiyo socdaan ini fursadan siina oo fursada ka cariiriyaan hankahan ma aragneeda alla sadiibo oo huduudaad hata sheegahay tihaataw derbiga hooba meelon oo dadkan deegaanadun koonfur galbeed degan may huduudiyo iyo derbiyo dadka siyaasadda ka jara dadka siyaasadda ka jari hoobiyo dareemo waayan walayo dadka walaaladiyo iyo tiriha doorati xildhibaan kasta oo koonfur galbeed u socda
tirada hadoorati yaa gobolada kalena dadka ku soodan isla tiradaas leh doorati yeedo saas inga may dareemasahe ini baarlamaankii ma aragneeda lukuku kakanya oo ma aragneeda soomaalinimadii biyo nin hadal korne dadkaas leen hadal koran dadkaas hasiyan macna wali xaq ayo leeyna hatana han ku qaadado korne meel wala ka shalqaadaw baman aragaayanu meel wal dadkaas walaaladan leeyin leeyba an qaban macna siyaasiyiinta tiidan sadada kisto ficilyo yaa yeedana tusahay hoob oo yo an malay fadna inionay wala meeliyalan si isku wada mid Soomaalida oo dhan isku faa'iideysadaas xafis kasta oo lan Soomaali rooga dadka deegaanadan in la ku hel waay hadii la ku waay may go'aansho an ida awoodteediyo oo sidii in iskirin ya may la fadeeyay an shalhirne lan shalaalushne wal gaabno beesiyar anka doorsana wala magac guud iyo huduudi iyo meyle rooso awood dadnamadii magi imaljing meele reeyonkana may ka mahmaaday magi imaljing mee marka wala lon roorahay mansab imagu waay ها سؤالتي أنا وين هاي محمد كون حكى سؤالتي وين هاي دالين يردا ما دام صدق سنة أو تخيب سيلك عبادة هاي عبادنا والمشي إنه سديت دالين يردا مركز استراتيجية دالين يردا كموجي كوران أو ديو كهلا كوران سديت حوك سعر كوران عليس تتكح دبانا دا أو شقديو معرض التاوي ياسا إني مرسيلي فتا إنقو بدانا دبانا شلو دي مئة way kamida dadka in sarreeya maanta geeyo koonfur galbeed madaxweynaha kumida gudooyin baarlamaan kumida ama kuwii hore tabeen haadeen ama kuwii haddaba sidee marka culays inta saara koraan inay xuquuqdaas la weydiiyo la helo dhalinyaradu may qabado koraan dhalinyarada may qabado koraan oo haan horta dhalinyarada haanona siyaasadda baka jaran haanona binaanka rogan marka haan aad ku hadalahay tamay ka aleeyahay haan binaanka rogan see walan ku qabado koraan oo aragdeeda dadka hata siyaasadda kamid talahay hoob galantiyo hoosan raaraysato ma aragneed ha opsadan see len la hadale oo lan anaanade oo lan xoojiye oo lan ka tilmaame oo wali xaq yo hindho ku laabadahayan binaanka lu rogo lan ka sheegay hoobeet may buaha may lan ka sheegay ini forum dhalinyara la abaabulo oo la suubiyi oo magac leh walna dhaliilo koro oo dhaliilina haadaase dhaliil wal dhisaas oo shaksi lanka weeraraan oo laka masalow danguuday lanku hadalaw waa hata sugan hata la suubiyi hata dhalinyaro in badan xafiiska ra'iisul wasaaraha madi siyeed qofood haataw mise 7 ilaa 8 haataw laha magacaawi hal qof oo dadka deegaanadan nanka jarna isla markii tan hata laha qobaday oo laku doodaha laku qayliyahay waay hildhibaan ku hadalay ilaa hata ma aragna laakiin may ku hadalahaye dhalinyaradii binaanka roog marka ana may buaha ini dhalinyarada dhammaantiyo meel kasta yo roogan may ku buraarijiyaane oo naka dhiirigeliyi korne oo walna kuku qobsado korano oo aragdeeda dadkiyo matalayan googdi yo lahaayan hoob la sheeno waay yo ndab roogano kala xisaabtaman la faday maadaama yo matalahayan in marwalba fatashan macnaha binaankan hadhikan kashfiyan oo safayla in sheegan oo doorjo iniyo gaben in sheegan maana loo goreegana lanku opsana la era haddii madaxweyne haddii ay gudoomi baarlamaan haddii hildhibaan dhammaantiyo reer liskulu marlan sheega ini wal meeli dadkii isin xafisyadii dhalinyaradii isinku hor suranteen isin hor xafisyadii roogdaan xafisyadii wali oo xuquuq meeliyeeda ee lakulunsada mas-uuliyadda isin gaadasan hooba oo aragdeeda mas-uuliyaddaas ban qaado korna may roona dhalinyaradii inin binaytan xafisyadii siyo xuquuqdiyo oo hanku qaadadan soomaalidiyo lamid sidii aragdeeda lankastaba unku faa'iidaysadaha yoon unku ku faa'iidaysada fadan in lan sheeg wareegan maxamed ida masanta maxamed ko dhex galoy
way taabatay arrin muhiima way artay in la dhaliilo madaxda la dhaliila taabatay muhiim waa in la dhaliilo laakiin inta badan way aragaasee siyaasiyiinta waa dhaliilahay dadka dhan laakiin siyaasiyiinta koonfur galbeed gaar ahaan dhaliilna way jirta la araw constructive criticism ama dhaliil wal dhisaasa badana way argayana dadka koonfurta hakujeeda galbeed siyaasiyiintiida kulli madaxdiyo kore kuwa hooseba haddii ayuu liinsheego dhaliil wal dhisaasta inay dhibsadaayaan inay cadowka wadhi kada inay kiila hadlaan hataa inaad dhibla kiinjeysada markaad yaa dhiyaas marka seelka saxa kor seelinka sheekor in dhaliilaas ita dhaliil constructive wal dhisaasta dhaliil nacayb hayna dhaliil wal dumis dhaliil wal dhisaasta oo naftiyoba iyo dadsho in roonto seelinka fahamsiiyi kor arrintaas arrintiyeeda aqabadii ida jarta may dareemasaha meel kasta oo dadku rogan hatta lan kasto xaliim qalbijeyna nadiif oo wanaag fadaw hoob hadala oo mayle rawsu ku hadala dhaliil oo lan gaabis oo lan madaashel hay walku gaabi hoob usu sheega isla markii saad ertiyaha odoo lan arage macnaha lan hungan aragaya marka an aragowkaas ba galad macnaha lanka oo lanki usu dhaliilaw galdan aragaw maaba ka tilmaamo korno siyaasi ba ma macnaha lanka siyaasiga may la fadeeyay dhaliila intii ku faa'iideysan macnaha dhaliila intii araga faa'iido arag ma inuu isu lan horumar dhaliila inay arag wal faa'iido arag inuu isu dhisay in qasaar sababtee ko dhax galo lanka way dhii kortee adoo macnaha dhibaato ka jirta meel ka dhayahay meel xun ko aamuse lanka ko aamuse ilanka keel hadal ka faylan kan madaas dhaliilaw anka neebin waana kan madaas dhaliilaw iyo anka jeelaha dhisahay macnaha madil ka dhaliilaw adhil ka hayta madii adil ka dhaliilaw oo adhil ka hayta faa'iidada adag dhabta ma taha adil ka dhisahay adina guusheenas haanga shacabka diidinye haanga nin cuntuman haanga dhaada la keeri mooji adahumaanta adale in fasiratoy lankama in lijeeda warsoy lanka dhalinyaraga mis aqoonyahanka waligiisa qoro mis haka oo usaki eeday ada nin hanaagdoy laakiin ma warsadaas ma in lijeedi mis walaagun aliyali wal adqo qadanaya ertola faday hadii baad siyaasi laakiin hooba ada lan siyaasi aan hayna ujeedo kale leeyato oo dangaar adalata ini dantu guud loo la hadal eeda keen dhibaas lan kasto dantu guud loo la hadalay dhaliil dhibsadaw ada aragda may ogaadase oo na xaqiiqo ini lan oo lan meeldada ku bi doono nagnagadaan siyaasi nan hayna Soomaalida kalen wal hal qiibsado doona oo lan oo beenlay umtu dhonka qanciyo inti danta tiidis bisocoto macnaha personal interest wala raw macnaha danta tiidis wal ele ini isu fiirsadahay madan guud unku moganayna marka kan noocaas iyo wali qaabkaas fikraw hodhon may la faday ini umutan kato wadi jeesato saahibo walayo wal ko akhrisadawna ma dadkana adamale ogolaashi ku roogda meele my brother hadii baad sida iyo baahidi umuti adama salaasi ad ansheena korna hafiskaasi isku binaay lan oo walaaga seesheenaw okay gabagabadii marka digdis hay korto gabagabadii maxamed mayla roos gabagabadii insha Allah ida ma santa gabagabadii maxamed cabdiraxmaan ismaan runtii maadaama ay talan ka shaqeeyo arrimaha bulshada walbadana ku warqabo ma ka gabagabayaas marka sidee dhalinyarada iyo xuquuqdii ka weydii kuna siyaasiyiintana linka wacyi geliyo kor siyaasiyiinta koonfur galbeed inay xuquuqdooda dagaalamaan oo iyo meelin iska fadhina kursiga way mas'uuliyadda lika aamin mas'uuliyaddaasayto oo ilaahayna si kasta ku kooyan dadka kale sidee ku kooyan iyona si ku kooyan taas ma ka hadlaan laakiin sidee dhalinyarada marka gabagabadii make awareness dhalinyarada sidee xuquuqdooda hela koraan siyaasiyiintana la ka baraarujiyo kor oo meel iyo roogayga meel ka sareys ka diir koraan mayba horta dhalinyarada meel kasto iyo roogan dal roogan dibid roogan meel kasto iyo ku roogan may kala dardaarmay qof kasta oo dhalinyaro
mas-uuliyad oo may saaran collective responsibility wala raw ya na saaran dhammaan intiiba dhalinyaro oo hatana diyaarsan dhalahaayano dalki badad haka kabahaya yaalka dhalaas si oo bariyay geeka adi dhalinyaro bariyaalka hanka ya dhalinyaraha nagada doona marka may la fadeeyay intii dhalinyaro agabado ado ku hor yaalan may la fadeey ada gaaska ka gaada mise ada isku birta si awlaada si xornimo oo nabad oo qurux badan ku noolada marka qof kasto dhalinyaro waajibaad oo may saaranaha wali xaq oo adalanka ka dhalinyaro faday hoos ku dugu faday ka xamada fadi may buaha ini banaanka in sheegda oo si rasmi ah ka sheegda maanan ku wareegana oo bandhigda dhaliilun xyz oo safaylanka sharaxda oo in sheegda ini sida adweeli falkun adag hoob fal uska dhagaagi falkaas uska dhagaagi in sharaxaas dhibaatooyinka usu leeyi hoob adayeedan ku dhagaaga fadne tala iyo tusaale dadka reedka adag ku qaadada fadnen noocan nagada fadila erlan sheega kan oo siyaasiga oo madaas umutu hor socdona iyo teamka oo hor socdaanba may yoona waajibka ahaa oo yoona naftiyoba in sheegay ka buraarijiyey ini yoon adkaysi an weeldhada dhalinyaradan madiyosan dhaliilahayan macnaasha ma'e adiina booska mafadahayan wali xaq iyo kumoqonga weydiyahayan an arag keliya ini onay wala sax usa aragahay oo walaaga saxda usa aragahay ini wala ku bedela hoob wala ku bedelona umutu taasa deegas yakaley okay marka tayada in la dhegansada in la dhegansada koox xagro way sheegtay kale dhalinyarada in la hadaan forum way jireen forum aqoon-yahano oo koonfur galbeed meel ka dambeeyay mooshi marka dhalinyaradu inay iskoyana forum substan may diiday dhalinyarada inay forum subsadan may diiday may buaha wacyi oo ma injarnaha weli siyaasad bislaati macnaha hoob oo tudordan fiiri qabiili dadkun leeraw soomaalida kaliya eedninku qabiilistisan haddii lan fiiri dadka deegaanadan ku jeedaan may buaha dadki siyaasiyiintii ninka horey wayla taamiya isag siyaasiyiintii dadkii ninka horey la fadaa inay dhalinyaro dhistaan inay nadaamiyaan inay waqti geliyaan dadsho inay nadaamiyaan ururadu ay nadaamiyaanba minjeedaanba oo dhalinyarada way noqdaan dad caawin mahaysteen bulshada kale soomaalidana siyaasiyiintiyo iyo dhalinyaradu isku warqabaan is caawiyahayaan walaan suubsamo waayay dadka deegaanadan ha ku jeedaan dadkii siyaasintii hordhaan socoti oo odayaalkii ku horeeyeen iyo siyaasintii ku horeeyeen mahan diyaarina macnaha qaab oo ma aragneeda dhalinyaradaas forumkun iska kahaayaso siyaasintii hortiyo jara iyo kakajiidada fadeen malan suubin marka taasa may malan suubina tan aniib hata erhaayahayti odina ku dhawaajidi soomaalida oo ma aragneeda kala ya xagga oo qabyaalada eed unka ku khatarsan dadkun oo deegaanadan koonfur galbeed ha ku jeedaan waayo maysaasan lahaa reer koonfur galbeed soomaalida kale dhalinyaradiyo ha dhisaayan intii ma aragneeda siyaasadda tiidii oo weliba sii dhaliilayan dadkiyo ha dhiseen siyaasadiyo madaas haayan a dhaliilayan foorumadaas ha taageerayan dhiirigeliyayan dhalinyaradaas dhaliiliya isku sahaayan saas dartiye siyaasiin oo may nagadaayan bulshadu waliyo ambaahanta tartiib ingmatala kor barakumaalan dhalinyaradii iyo haayan hatana siyaasadii seedayan yoona dhalinyaro kale forumiski iyo walaagasiha suubsadaaso wal dhaliilasoo iska hirino abaabulun yayoona ma diidayan hadhow siyaasintaas ma dhibsadaayan marka saas dartiye una dadka haankana hooba oo dhalinyaro mise dad is aruuriyaan oo danguuda ku hadalaayan hooba la dheega
waa dad yo dhibaataha ka ee layba ku aaminsanyin marka saas dartiye ya aqabada iyo wala horsurino forum an dhisa mo haysinya oo iskirinaan dhalinyaro an dhisa mo haysanta usuubsu mo haysanta wal dhiirigeliyow ya injarna siyaasin dhiirigeliyaaso injarna marka weylata gabagabadii waynu ku faday siyaasiyiintu waynu ku fadee inay dhalinyaradii dhiirigeliyaan dhalinyaradii inay kaalmeeyaan dhalinyaradii inay dhisaan si mustaqbalka siyaasadda dadka ku dambeeyay inay jaan qaadaan iyona sharaf weldaan dadshona sharaf weldaan dhalinyaradayna xuquuqdiyo meelo ka helaan haa taas waay marka haddiiba siyaasiintii lakuwaaye iniyonay dhalinyaradii dhiirigeliyaan dhaliiliyo hanjeediyaan xumaanyo ininka bedelna oo anqaadadan dhalinyaro oo wal dhisahayto wanaagley jeel anqaadadan yoona dhisamayan dhalinyaradana dhisamaas deegaankana hormare soomaalinimadana ini martalanka hayna la ogaade mayleeraysu walbadan yaa ka hagaagsame oo hata geeka loo waaysinye hata deked haliinto hata male maamul goboleedyada qaarna adiiba aragdi dekada dhisadan iska taladan abaabulkaas abaabul horumarine iyo abaabul siyaasadeed iyo abaabul kan kale isku fiiriyaw oo lamba dantis gaarkan maslaxadiis gaarka ee leewal kastaba an fiiriyaw oo dan guud inin diyaarsanahay taasama inku wacna ini dhalinyaradana hadhiiridu waayta dhalinyarada wali oyo sheeganba xumaan lanka bedela ama oo walxun lay sheega waxaan laku aqoonsada la dhiirigeliyi waaye la faquuqo taasamay ku tusaasahe in marsan oo gaangaarti koonfur galbeed injarna siyaasadda hadda may dareemasahe may ka hirintaa siyaasadda koonfur galbeed oo dhanba siyaasad shiliada iswedi korta haamba mal ansuubsa maaba ansuubsanba ma in hirintaha inionay federal dowladda federaalka buho isbedele qof kasta may han degdegay isbedel inionay meeli ku kooyaw taasamay ku tusaasa inionay siyaasad fadhiida ban lahayn dadka deegaanada koonfur galbeed sida gobolada kale kalsoonida in iska qabaan iyaalna oo federaalki leblin isku goodiyaw macnaha systemkaas hooba dad ha fadheedan systemka hooba shalay lan usufadow sheendhadi hatana systemka usuf hooba ko usun hatana ko kale lan kala sheendhaday haataw an hal isheyno leelisku galay lisku kuma maryo ma ojima dad an diyaarsano oo siyaasad madax bannaan la seedaa soomaalida xaku ku qaadada walaay xaqe isin ku leetiin dad aaminsanba male macnaha dad waliska darsadayba malka aalahay laakiin dad oo dadkaasay lahan shaqeeya irgin la ini inta ka shaqeeya koro aaminsan marka taasay na xaqiiqda ku dheerta wacyi badan aan ku baahanyin dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta dhammaantiyoba intaasay ma in ku baahanyin wacyigelin badan may la fadeey haddii oo lan baahanye umutan iniyo hormarta oo meelsara deerta oo guulaysata may buaha in lis dhegansada kan siyaasadda ka jara dadka shacabka ee banaanka roogan baahidiyo iyo waxyaabaha iyo ku guuxayaan iyo comment iyo ha sheegayaan tilaabadii adagaada waliyo ku sheegayaan dhegansoy kudib tilaabadii wal ku bedel haddii aad siyaasi ata haddii kale siyaasi ma ihiidi shaqaale ata lan oo in shaqeeyahay soomaalida qaara ata oo mabda gaar ee difaacow oo mabda ban lahayna walayo elay maslahadiis ku fiirsada waqti shay ilaa ku dhamaada sugow lankaasa nagdaas marka taas ma in sheegay hinsa qeexan aan sheegay langoone ana man eraw wali bisiyaasin wali hildhibaan wali madax wali xilhaay wal kasto xilhaay qof kasto xilhaay oo deegaanadan ha ku jeedo aan lahaa fariintaan erahay marka may la faday in Soomaali isku mid ah dad wal iska darsadi oo lamba haani xaq in lay qaadado wali dadka deegaanada kala qaadadaan adin xaq in leeta tiradii ilaan tiro ku yar ma ka dooranaa dadka ka dooradeen leeyoon ha dooradeen okay ma santa maxamed kaas way haayeen maxamed cabdiraxmaan cismaan oo uu ka wareysanay
sidee la kasaxa karo awood qaybsiga koonfur galbeed eedanka maasanta waqtiga adina siidi iyo juhdiga aad gelidi waan kiga mahadnaqaana jazaakum allahu khayr assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام